Bismillaahirrahmaaniraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawada kulan wacan wanaagsan, subax wanaagsan. Halkan waa janaalka xulashada wararka, waxaad ku soo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waa subaxnimo axad ah 23 May 2020. Qodobada xiisaha badan ee muuqana ku daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya maalinta labaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka oo maanta si rasmi ah loo ambaqaadayo, suurtagalnimada ka qaybgalka madaxweyne farmaajo, qodobada laysku hayo, iyo waxyaabaha la filan karo maanta guud ahaan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana war ayay soo saartay oo ku saabsan maalintii koowaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka. Warar laga faafiyo waxaana ay sheegtay gabi ahaantoodba ay yihiin been abuur. Warka dowladda iyo warar kale sadhex maray heshiiska ku saabsan ayaa daawo doontaan. Axmed Madowe ee saciidanaya ogolaangal siyaasadeeda markaan ka dhex abuuray siyaasiyiinta gobollada waqooyi waxa ay kulan la qaateen garabka hogaamiye Mahdi Maxamed Guuleeda. Ujeeddada kulankaasi waxyaabihii looga hadlay xilligan wax ku soo beega ayaan eegi doonaa. Dareen noocee hayay qabaana mucaaradka habka u furmay shirka wadatashiga doorashooyinka ficilo ay ka sameeyeen iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqooda uu markaan kordhay kala jabkooda uu soo dhowaanaya ayaan eegi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay sidoo kale ka hadashay duqeyn maalmo ka hor laga fuliyay marinka Gaza, gaar ahaana duqeyn la eegtay xarunta bisha cas ee Qadra magaalada Gaza. Xilligan waxaa ku soo beegay buunbuuninta iyo cambaareynta duqeyntaasi oo dhacday 17-kii bishan aan ku gudujirnaybay. Waa daawo doontaan iyo suurtagalnimada xiriirka farmaajo ee qalad oo la doonayo markan in la sii xoojiyo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo sheekooyin kale oo ku saabsan wararka Soomaalida iyo caalamka ayaa daawo doontaan. Ku xasuusinaya haddii tahay markii ku horeysay channelka soo booqato inaad subscribe noo saarto haddaad ka mid tahay saaxiibada ku xiran channelkana, muuqan share garay oo la wadaaga saaxiibada kale ee adiga kugu xiran si ay u helaan xogta adiga aad heshay oo kale. Nasiib ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda shirka wadatashiga doorashooyinka oo maalintii shalay ahayd furmay. 22-ka bisha ayuu shir rasmi ah u furmay, waxaana furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Furitaanka shirka waxaa ka soo muuqday hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shirka furitaankiisa goobjoog ka ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Shirka ayaa maanta maalintii labaad galaya, waxaana warar saddex maray ay sheegayaan in maanta uu ka qaybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo-xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Farmaaji Axmed Madobe iyo Saciidane ayaa kuwo dab iyo baasiin isku islamarkaan is arki karin, balse markaan sheekada gogosha fiditaankeeda iyo howlaha doorashooyinka waxaa la wareegay Maxamed Xuseen Roble, kaas oo gogol dhiga u ah islamarkaana dhexda ka gelaya xubnahan haddii dooda iyo muran uu dhexmado. Balse qoray qabsoomidda shirka waxaa loogu xiray shuruudo badan oo ku saabsan in wax shuruud ah lagu xirin dhaqangelinta heshiiska 17-kii September. Warar kale oo madax banaan oo xulashada wararka ay heshana waxaa itibaaxayaan in madaxweyne farmaajo shirkaasi uusan ka qayb galaynin ilaa iyo isfahan ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ka qaybgalaysa shirka ay ka garaan, islamarkaana gadaal uu kaga biiri doono. Waxaa sidoo kale shirka ku biiri doona inta uu socdo beesha caalamka, ururada bulshada rayidka, iyo xubno kale oo doorkooda siyaasadeed dowladdu ay qiimeyn doonto, islamarkaana la siin doono kaalintooda kaga aadan in howlaha doorashooyinka aragti ay ku darsadaan. Waxaa la filayaa maanta in wax wanaagsan ay ka soo baxaan, inkastoo hordhicii shalay iyo qodobadii laga hadlay dowladdu ay been abuur ku tilmaantay wax heshiis uusan jirin. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa beeniyey war ka soo baxay dowladda, waa war ka soo baxay in heshiis hordhac ah shirka laga gaaro oo baraha bulshada lagu faafinayo. Maxamed Ibraahim Macalimu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu kaga hadlay kulankii ka furmay Muqdisho ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Wararka qaar saddex maray ay sheegay inay jiraan qodobada lagu heshiisla maalinka furitaanka shirka arrimaha doorashooyinka uu shir guddoomiye ra-iisul wasaare Roble waa been abuur aan sal iyo raad toona lahayn ayuu ku sheegay. Waxaana taasi ay noqonaysaa in gebi ahaanba sheekada la saddex maray in heshiis hordhac laga gaaray shirka meesha ay ka baxdo. Waxaana
wararka qayb ah in heshiiska uu sheegayo in sheekooyinka labada magaalo ee dhiga heshiiska 17-kii September meesha laga saaro doorashooyinka lagu soo koobo in hal magaalo ay ku qabsoomaan xalay noqonaysa guud ahaan 6 magaalo in ay bartageliso doorashooyinka oo magaalada Muqdisho ay ka qayb tahay iyo 5 magaalo madaxda maamul goboleedyada dalka markaana axmed madobe iyo saciidani ayaa muqdisho ka bilaabay galaanka siyaasadeed waxana uu jeedka ugu dambeeyay uu yahay isfahan ay galaan xubnaha siyaasiyiinta gobolada Waqooyi xubnaha siyaasiyiinta gobolada Waqooyi ayaa laba garab u kala jaban waxana ay u kala qaybsayeen xubno taabacsan Cabdi Xaashi oo gudoonka aqalka sare iyo xubno raacsan ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed labadan hoggaamiye ayaa waxay kulan la yeesheen xubnaha taabacsan Mahdi Maxamed Guuleed qadar waxana looga hadlay xalinta tabashooyinka ka jira kuraasta Soomaaliland iyo sidii heshiiska looga gaari lahaa khilaafka taagan labada garab ay kala hoggaamiyeen Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kuwa xiriirkooda uusan wanaagsaneyn isla markaana ay adag tahay in heshiiska la kala dhex dhigo marka ay timaado saamiga sida loo qaybsanayo xogaha waxay itibaaxayaan isfahankii magaalada Baydhabo lagu gaaray 16-kii Febraayo ee sanadkan la isku raacay xubnaha guddiga doorashada kuraasta Soomaaliland ay kala qaybsadaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed qadara iyadoo Jubaland iyo Puntland markaan u oolaynayaan siyaasiyiinta gobolada Waqooyi labada garabna u kala jabeen hal garab ay noqdaan isla markaana ay kala qaybsadaan waxyaabaha ku saabsan xalinta doorashooyinka gudiyada doorashada maadaama doorashooyinka iyaga quseeyay ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho sida lagu gaaray isafgaradkii magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markana inta badan musharaxiinta sanadkan u tartamay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya waxa ay ahaayeen kuwa soo saaray qoraallo ay ku soo dhaweynayaan hanaanka u furmay shirka wadatashiga u dhexeeya madaxda federaalka maamul goboleedyada gobolka Banaadir uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu daafuray waxay muujiyeen rajada ay ka qabaan doorashooyin heshiis lagu wadayay ka qabsoonta dalka iyagoo bogaadiyay dareenka iyo dabacsanaanta ilaa yimaadeen madaxda ka qayb gashay shirka waxaa jira in dareenkooda iyo sidoo kale cabsida ay ka qabaan in shirka guji kale uu yeesho meesha ay ku jirto inkastoo Cabdikariin Xuseen Guuleed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Wasame Jabriil Ibraahin Cabdulle Duqi hore magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ay yihiin kuwo si wadajir ah u soo dhaweeyay shirka haddana xal leeyahay dareenka ay ka qabaan in shirka guji kale uu yeesho sheekadana ay noqoto mid lanaanto meesheeda ay ka jirto waxaana guud ahaan taagan hadalheynta shirka wadatashiga doorashooyinka ku saabsan iyadoo laga baqdin qabo in sheekada mar haddii madaxweyne farmaajo uu ku biiro istustuska iyo sidoo kale madaxda in mid walba go-aankiisa la dhaqangeliyo oo isku dayo balse Maxamed Xuseen Roble ayaa mari doona imtixaanka ugu adag mar haddii isqabsi ay bilaabato xilliyadii hore ama shirkii ugu dambeeyay uu ka qayb galay madaxweyne farmaajana uu gogosha ka soo kacay waa uu ahaa goobjoog balse gudoonka shirka ma uusan ahayn balse shir uu gudoonkiisu leeyahay madaxdii shalay isfahmi weysana iyo ishorfadhiyaana ayuu ka qayb yahay kana qayb galaya mar haddii isku dhac uu yimaadana waxa uu yahay mid wajahaya imtixaankiisii ugu horreysa guul iyo guul darana uu filanayaa dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrinkaasi siyaasadda ugu doodaya markaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa war saxaafadeed cambaareen ka soo saartay duqan shan maamood ka hor ka dhacday qisa oo dhibaato ay ka soo gaartay xafiiska hay'adda bisha cas ee qadar ku leedahay magaaladaasi war saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay mid looga hadlay arrinkaasi inkastoo uu ku soo aaday xilli xabad joojin laga soo saaray dagaalka qisa Israa'iil iyo Hamas isla markaana la dhigay mid si weyn dadka ay u soo dhaweeyeen xabad joojinta si loo dhaqangelinayo qoraalka ayaa waxa uu ahaa xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxay cambaareenaysaa weerarka duqeynta cirka ee ciidamada gumeysiga Israa'iil ku bartilmaameedsada xarunta bisha cas ee qadar ee Mareykanka qisa galabnimadii Isniinta 17-ka May 2022 kaasoo sababay geeri dhaawac tiradad badan iyo sidoo kale burbur lixaad leh oo haleelay dhismaha isbitaalka Xamada bin Khalifa
وادiga caafimaad u fidinayay dadka naafada iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee reer Falastiin balse arrinkan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku soo baraarugtay goordan po heshiis xabad joojin ah gaaray ayaa waxa la leeyahay in la doonayo in lagu wanaajiyo xiriirka farmaajiga qadar oo ah mid maalmihii ugu dambeeyay aan wanaagsanayn isla markaana isaga ka dhex jirta ayaa banaanka u soo bixisay iyadoo hadalheyntu ay tahay in qadar ay baadigoobayso mid ka mid ah hoggaamiyayaasha saameynta leh siyaasadda Soomaaliya si ay u dhigto beddelka madaxweyne farmaajo waa dadka siyaasadda falankay sida ay aaminsan yihiin guud ahaan qodobkaas u dambeeyay warka subaxii janaalka xulashada wararka aad ku maasan tahay daawashadaada nabadgelyo.